رحمه الله تعالى في التمر والزرع والنصاب الرمل قل 45,000 رطل. طيب، في التمر والزرع والنصاب الرمل قل 45,000 رطل. النصاب الرمل ميشك بلا النصاب الرمل نصاب كي رمل في التمر حال هذا نصاب كتمرتا والزرع حال هذا بدرك قل وحد هذا كشكتا هو نصاب كاسي 5 شنوي يورب 1000 رطل أما رطل iyo 1,000 rodol rubiciisiiwe. annisaabu ramli nisaabkii ramliga ahaa bitamri xaaluu ahaaday timirta wazarci xaaluu ahaaday badarkii zarcigii qul waxaad dhahdaa waad ku sheegtaa nisaabkaas huwa nisaabka 5 wey waa 5 weeyaan iyo warubu 1000 radlin iyo 1,000 rodol rubiciisiiwe. annisaabu ramli nisaabkii ramliga ahaa bitamri xaal u ahaaday nisaabkaasi timirta meesha waxaa ficnaan lahayd in la yidhaahdo athum in la akhriyo oo la godo waa jamcu thimaar. maxay lahada timir leh haddii la yidhaahdo waxyaabaha qudaarta zakada maxaa laga bixin jiray qudaarta laba shay limeeno timir waa haysana maxaa ka maqan zabiibkiyaa ka maqan oo cinabka ka imaanaya. marka haddii timir la yidhaahdo zabiibaa laga maqan. marka waxaa fiican nusakda qaar oo dhigayso fi thumri ayaa fiican. thumr haddii la yidhaahdo marka cinabkiina waa soo hoosgalaa. annisaabu ramli nisaabkii ramliga ahaa bitamri xaaluu ahaaday nisaabka timirti wazarci xaaluu ahaaday badarkii qul leh ku sheeg huwa nisaabkaasi 5 wey 5 wey iyo warubci 1000 radlin iyo 1,000 rodol rubiciisii wey. ayib laqbadi waa ogaatay meeshaan marka beydkan wuxuu ka wadaa mu'alifka waxyaabaha oo xubuubta ah oo markaa badarkii bariiskii quudkii galeydii iyo midhaha oo khudaarta gaar ahaan timirta waad ku sheegay cinabkiina waa lamid sabiibkii waa lamid. nisaabkooda wuxuu leeyahay 5 iyo warubu 1000 radlin. annisaabu ramli markuu leeyahay ramli waa magaalo falastiin ku taalo. nisaabka ramliga markii la leeyahay arramli waa magaalo falastiin ay ku taalo. sheekha kitaabka qorayn axmed ibn xusein isaga ramli oo ahaa reer falastiin oo ahaa magaaladiisuu kusoo qaatay marka oo laga isticmaalaa. ayib saasaa laga wadaa. marka wuxuu yidhi 1,000 rodol rubiciis oo 5 loo geeyey. 1,000 rodol maxaa rubucu ah? 1 maxaa rubucu ah? 1 maxaa rubucu ah? 250 dheh. 1,000ka waxaa u dhigaysa 4 qayb 250 way rubaca. 250 waxaad u geynay 5 5taas hore soo hormartay u geey maxaa kuu soo baxay 250 iyo 5 250 iyo 5 ayaa kuu soo baxay. yacni 1,000 rodol rubiciisa waa 250. 5ta u geey waxaa kuu soo baxay 250 iyo 5. waxaa laga wadaa marka nisaabka galeyda iyo midhahaba gaar ahaan zabiibka iyo
timirtii nisaabkooda intaas waay 255 rodol, laakiin rodolkii waay waa rodolkii ramli waay oo magaaladaas laga isticmaali jiray. الرضل البغدادي اللي يرادنا 1600 ayuu noqonaa, waana isku imaanaa. marka xisaab hadda aan naqaano ama rodol oo hadda aan naqaano oo wax ku kala cabirno ma aha. waxaan u noqonaynaa marka miisaanka hadda aan naqaano. xadiidka horta waxaa asal u ah laysa fiima duuna 5 awsuqin sadaqa, si aad u ogaato. laysa fiima duuna 5 awsuq sadaqa, yani 5 ratirar wixii ka yar zaka ma ahaanin baa la yidhi. xadiidkaas waa soo qaadan, xadiid aanan ku soo maray. awsuq yani 5 ratirar. awsuq waa jamcu wusqin waa. wusqiga isagana waxa waaye halkii wusqi 60 suus waay, 60 saaca nabawiyan waa. awsuq waa jamcu wusqin. wusqiga halkii wusqina waa 60 suus waa, laakiin suuskeena ma ahe nabawiy. walwusqu 60 saaca nabawiya. ayib, waxaa leedahay marka 5 ayaa waxaad ku dhufanaysaa 60. 5 60 ku dhuf maxaa ku soo baxay? 300 suus ayaa zakadii nisaabkeedii u gaaray. laakiin suuska keeni maaha. waxaa la isku khilaafay suuskaas markii miisaan loo rogo. culimmadu waa isku khilaafeen cabir ahaan. markii loo rogo miisaan, markii loo rogo oo loo bedelo waa la isku khilaafay. qaarkood waxay yidhaahdeen halkii suus waxa waaye miisaan markii la saaro 2 kiilo iyo 40 garaam. 2 kiilo iyo 40 garaam, sida ibn Uthaymiin oo kale sidaasoo qabaa isaga. culimada mucaasiriinta ku jira halkii saac wuxuu yidhi waa 2 kiilo iyo 40 garaam, oo wax 2 kiilo iyo bar aan dhammayn. zakaatulfitrigina sidaasuu iftoodaa isaga. ayib, culimo badanna saasay qabaan 2 kiilo iyo 40 garaam. ayib, waa 2 kiilo iyo rubac oo 100 garaam lagu daray saasuu yidhi. qaarna waxay yidhaahdeen ilaa waa lasu khilaafay saace. qaar waxay yidhaahdeen 3 kiilo garaam. allajna aliftaal sacuudiya saasay qabaan 3 kiilo ay dhahaan. dadka hadda sacuudiga iyo meelahaas joogay markii la weydiiyo suuska 3 kiilo zakaatulfitri meeqaan dhiibo 3 kiilo ay ku leeyihin, meeshay ku salaynayaan. ayib, laakiin masalada markay tahay khilaafiya waxaa fiican si ma aragtay oo hal meele inaan lagu dhufanin oo dadka gaar ahaan qof markuu wax fahmayo loo bayaano. ayib, ninka caamadana qoolka loo badan yahay hal mar loo fadwoodaa. qaar waxay yidhahdeen 3 kiilo xoogaa dhimo. qaarkood 3 kiilo xoogaa dhimo. qaarna waxay yidhaahdeen 2 kiilo iyo 400 garaam. kii hore 40 oo ahayd Uthaymiin 2 kiilo iyo 40. 2 kiilo iyo 400 garaam ay yidhaahdeen. saas inay tahayna waa soo marnay, qofku xasuusto kitaabaan ku soo marnay. saaca in lagu qadaray 2 kiilo iyo 400 garaam. waa soo qaadanay casharkan kitaabaan ku soo qaadanay. yaa xasuusto? ya tadhiibka waay abi shujaaca sharciisa meeshaad ka fiirsanay aad ugu noqonay. saaca waxaa la yidhi 2 kiilo iyo 400 garaam. sheekha markaa mustafa diib albaga isaa ku tugtaysa alfiqh almanhaji iyo oo jaamacadaha hadda laga dhigo saasuu ku qoray. marka 2 kiilo iyo 400 garaam, 2 kiilo iyo bar waxaa dhiman
boqol dhimo boqol dhimo ila labada kiilo bar waxa waaye ishan boqol shantii boqol waxa waaye nis kiilo ma laba kiilo bar marka waxa dhiman boqol dhimo طيب saasa ku qoran culimada waxay u badan yihiin qolka loo badan yahay aan taaban waxay u badan yihiin saaca laba kiilo bar qol muqtadil way bay dhahay qoladii 3 kiilo gaarsisayna way ka soo degeen qoladii ka gaabisay oo 2 kiilo iyo 40 yiri sida Uthaymin oo kale koray ugu baxeen dhexdhexaad aan isugu imaano 2 kiilo bar kala loo badayay zakatul fitr hadii lagu weydiiyay 2 kiilo bar dheh 2 kiilo bar waayay qolkan ayaa loo badayay culimada badigooda ay u badayeen 2 kiilo bar waa qol oo dhexdhexaad ah طيب hadii marka aan ku dhisno qolkan 2 kiilo bar dhahay hadaan ku dhisno nisaabka zuruuca waxa soo baxaya 750 kilogram ayuu ku noqonaa 750 kilogram galay markaad haysato zakat gaartay maxaad ku dhistay qolka dhahayo saaca ama suuska 2 kiilo bar ayaad ku dhistay 750 kilogram sidoo ku noqday waa qaybinaysaa 2 kiilo bar maya waa ku dhufanaysaa 2 kiilo bar ku dhufo 300 2 kiilo bar ayaa waxaad ku dhufanaysaa 300 maxaa ku soo baxay 750 ku soo baxayso adoo adiga fiirin doone 2 kiilo bar ayaa waxaad ku dhufanaysaa 300 waxa ku soo baxayo 7 kiilo iyo 50 gram ayaa ku soo baxayso طيب marka waxa leenahay markii qolkaas aan ku dhisno 7 kiilo yani 700 iyo 50 kilogram qofka markuu haysto oo badar ah ama mira ah zakadii way waajibtay طيب وزائد جفا ومن غير نقي العشر إذ بلا مؤنة سقي وزائد وتجب وحكو واجبا زائد في زائد وحي ديرغا زائد كاسو جفا او انجغي ونقيا كيسافغا kaasoo weliba غayrin oo wax kale aan ahayn saafile oo wax kale aan ku jirin waxa ku waajibaya al-ushur ayaa waajibaya id waqti ayaa waajibaya ushurka suqiya oo la waraabiyay bila mu'natin kalaf la'aan iyo qarash la'aan wa zaa'idin وفي زائد وزائد وتجب وحكو واجبا زائد في زائد وحي ديرغا او marka nisaabka ka dheeriga زائد kaasoo jaffa enjegay wa min naqi iyo kii saafiga غayrin oo wax kale aan ahayn saafilayahay wax kale baan ahayn waxa ku waajibaya al-ushru 10 ayaa ku waajibaya 10 meelood meel id waqti ayaa waajibaya suqiya oo beertii lagu waraabiyay bila mu'natin qarash la'aan la waraabiyay wa zaa'idin wa tajib waxa ku waajibaya zaa'idin fi zaa'idin wixii dheeriga zaa'idka zaa'idkaasoo jaffa enjegay ونقيا حق أبود كي سافق كاسو غير وحكلب عن أهين سافل وياي وحكل عن أهين
العشر أي واجبي تمن ميلود ميل إذ وقت أي واجبا سقيا ولو رابي بلا مؤنة قرش الآن لو رابي بيت كان حديث يا وحكي جري وما زاد فبحسابه بيت كان وحكي شيخ المؤلف رحمه الله تعالى زكذا زروع ذا iyo thimar waqsi inuu sameeyo waqsi mala waqsiga wuxuu ku gaar yahay almawashi qasoo marno waqsi wixii laga wado labada nisaab cadadka u dhaxeeya labada nisaab cadadka u dhaxeeya waqsi la yiraahdo waqsigaas marka wuxuu ku gaar yahay mawashida waa amma az-zuru' wath-thimar laysa fiha waqsun waqsi mala hadii marka aad bixisay zakadi xogaa hadana soo hartay wili oo ziyaada ah waa bixinaysaa lay wax xisaabaysaa fama zaada fa bihisaab lacagtan sidaas leeyahay waqsi mala hadii aad bixisay oo wili wax soo haray intii nisaab markaad bixisay hadana xogaa soo haray hadana waa xisaabinaysaa ala nisbi al-mi'awiyya بيت كان مركزاسو شيغي وحو كلو شيغي زكاه وعلى فيريا ومعتبر كو يahay badarka iyo mirihi kalaba inay enjeg yihiin rudabka oo kale waa inuu noqdaa jafaaf markuu rudab yahay lama bixiyo waa markuu qalalo oo qaleel noqdo zabiib noqdo la bixiyo تمرتن سداس او كلا ايدو رطبه لما بخين الا قياس ولا هلي كلا لكن بخين markay noqoto waa markii ay injector jaffa markuu leeyahay waxa ku soo haray xububta ayadana waa markii balka laga fiiqo oo gadgalay laga bixiyo waamadii laga bixiyo ayadoo saaf ah la bixiyo طيب maxaa intaas ku waajibay waxa ku waajib al-ushr waxa la wada 10 meelood meel 10kii waxa waaye 10 meel la bixin طيب 10 markaad u dhigto meel la bixinaysa goormee waaye waa markii qarash la'aan oo galeed ay ku baxday amiraha oo ku baxay qarash la'aan id bila mu'nat suqiya qarash la'aan roob ayaa ku baxday kaliya ama siimo ama biyo soo go'ay qarash ba kama galinba markaas ushur baad bixinaysa 10 meelood meel wa nisfuhu ma'mu'un liz-zar'i aw bihima waz'i bihasbi an-naf'i ويجب واجب نصفه نصف العشر عشر كان نسكي يا واجبا مع مؤن قرش هدي وقري أو للزرع أسقنا ذي عشر كنسكي سبحيني أو بهما أو أمس إن سقيا هدي لو رابي بهما لو ضرب مؤن وغير مؤن قرش نواقلي مرك قارن قرش مجري ساهديتا يوزع قيبي الواجبة انت واجب كقيبي بحسب النفع نفعك قدر كيسي كقيبي ونصفه ويجب نصفه نصف العشر وعواجب عشر كمسكس مع مؤن قرش دي أجره وللزرع بذرك أسقنا عليه أو أمسا إن سقيا يدشنيسا هدي لو رابي بهما لوضب مرنا قرش يا قالي ورابك مرنا قرش الآن بعدي هذا اسكو ذي جيران ساهديت يوزع قيبي الواجب أجل أنت واجب كقيبي بحسب النفع دافتا أنت بيرت أي دافستي نفعك أي لفيرنا يا زمك لما فيريه نفعك قدر كيسيكو قيب ونصفه ويجب نصفه نصف العشر
cushurka niskiisa ayaa waajibay macmuunin qarash markii uu jiro lizarci u sugnaaday qarash oo ma aha in suqiya haddii la waraabiyo bihimaa bimu'na wagayri mu'na ducelina qarashna waa galay qarashna ma gelin waraab wasic markaa qayb alwaajiba waajibkii qayba bixasbi nafci dheefta iyo nafciga beerta ay dheefsatay qadarkaas qayb beydkan wuxuu ku sheegay haddii qarashkaa galay adigaa marka yacni soo dhaamiyey biyihii ama bambo shidaalkii qarasha kaa galay saa hadday tahay cushur ma ahee cushurkaa niskiis loorkii aad dhiibaysay haafka dhig qarashaa kaa galay tii hor waxay ahayd 10 markaad u dhigto hal looraad bixinaysa hadda laakiin waxa waaye haaf waa cushurka niskiisaad bixinaysaa qarashaa kaa galay shareecada adigana way ku ilaalinaysaa ayib waa markii qarash galaba oo qarash iyo dhammaan aad ku waraabisay qaybta kale oo bihimaa marka uu leeyahay qarashna waa kaa galay qarashna kaama gelin waxaa lagu wadaa tusaale ahaan beertan waraabku waxay u baahan tahay 5 mar ay waraabku u baahan tahay 5 mar in la waraabiyo markaas ay baxaysaa 5tii mar marka 5tii mar oo la waraabiyey 2 ka mid ah roob ayaa ku da 3 ayaa qarashkaa galay keliya 2 mar waxaaba kaaga filnaaday roobkii ku daaya ama biyaa ku soo gaay laakiin asalku waxay ahayd 5 mar in la waraabiyo saasay ku bixi jirtay ayib 2 ka mid ah waxaa kaa kaafiyey kooga filnaaday roobkii 3 laakiin adigaa usoo dhaamiyey bamba saartay saa hadday tahay waxaad samaynaysaa wixii aad heshay oo aad dheefsatay oo beerta kaaga soo go-ay dalaga 5 aad u qaybinay 5 qayb ayaad u qaybinaysaa 5 markaad u qaybiso 2 qayb waxaad bixinaysaa cushur 2 qayb oo qayb ka mid ah waa 2dii mar roobka kaaga filnaaday labadaas qayb ka mid ah waxaad bixinaysaa cushriyaad bixinay 3 soo hartayna 3 qayb ka mid ahna nisful cushri ayaad bixinaysaa saasaa la yeelaa wasic bixasbi nafci sidaas طيب وعرض متجر أخير حوله قومه مع ربح بنقد أصله وقوم قيمه وقوم قيمه عرض متجر ganacsiga badeecadiisii qiimee akhiira xawlihi fii akhiiri xawlihi sanadkiisii aakhirkiisii qiimee qawimhu qiimee cardigaa qiimee badeecadda maca ribxin faa'iidada la jirkeed qiimee iyo ra'sulmaalka binaqdi aslihi asalkiisa lacagtii lagu soo iibiyey ku qiimee waqawim qiimee carda matjarin ganacsiga badeecadiisii qiimee akhiira xawlihi fii akhiiri xawlihi sanadkiisii aakhirkiisa qiimee qawimhu qiimee waa ishtiqaalkii waay qiimee maca ribxin faa'iidada la jirkiisii qiimee ra'sulmaalka qiimee faa'iidadii aada heshayna qiimee binaqdi aslihi asalkiisa lacagtii lagu soo iibiyey asalkiisii ku qiimee waqawim qiimee carda matjarin ganacsiga badeecadiisii qiimee aakhira xawlihi fii aakhiri xawlihi ku qiimee sanadkiisii aakhirkiisii qiimee qawimhu qiimee maca ribxin qiimee faa'iidada la jirkeeda ha ka reebi binaqdi aslihi asalkiisa lacagtii lagu soo iibiyey ku qiimee meeshaan markaa wuxuu bilaabay waxa loo yaqaano curuudu tijaara
عروض التجارة وحوالي عروض التجارة وحوالي قناع سيجيبا بغاشي كويالي وحد كو قناع سنيسي وقيمينيسا كورمي قيمينيسا سنة كمركي دماغ لابا يتوان بلو مركزة قيميني لكن هل مسألة أقول من هاشي وكباري دونا حولك قورمو بلاوانا سنة قورمو بلاوانا كولة ديكرا إلا لو يتوان بلو لكن قورمي لغا بلاوا سنة بدأ عدى أدقذيسي haddii markii hore aad ku bilowday lacag oo nisaab dhan oo adiga leh ayaad ku bilowday marka xoolka wuxuu ku bilaabanaa nisaabkaas markaad milkisay ayuu ku bilaabanaa nisaabkaas markaad milkisay ayuu ku bilaabanaa haddii ganacsiga aad ku bilowday lacag aan nisaab dhammayn markii aad bilowday aad koo dhehaysaa لو مسلمو waxaad fiirinaysaa lacagta hadii ganacsi aad ku bilowday inay nisaab dhamay 5,000 iyo meelahaas yaa ku bilowday ganacsiga مثلا dhaxala qaybsateen dhaxalkii markaad qaybsateen waxa la qaybiyay bishii Ramadaan ayaa la qaybiyay hadda la joogo ayaa waxaad rabtaa marka intaas waa iska joogtay ganacsi aad heshay inaad bilowdo bishii Ramadaan aad ka soo bilaabaysaa حولك إلى واحد نصاب دن أي جناح سيكون بلاوي هذه لكن أن كل دمين واحد نصاب دمين الدنيا هنا مركات بلاوي سي أي حولك لا يسوي بلاوي واحد مركل قيمين أيوة مع رأس المال كل ولا قيمين لعكت أتكون بلاوي إيه فائدة ولا سكدرة ولا قيمين محل قيمينا بنقد أسلي وحل ولا بدعة عاد هيستو أصل كذي وحد كسر قدي هذه الذهب أتكسر قدي ذهبت قيمينا ذهب قد ما بيجوا يا لا هذه أتكسر قدي فضة قيمينا دولار يعني هتقبضنا دولار هذا أتكسر قدي دولار قيمينا لكن قيمي هر وجوجي ما مركزون قدي سي حد واحد وجوجه waxaad ku qiimeynaysaa doolarka hadda wixii la sarafaayo ayaad ku qiimeynay badeecadiina sidaas oo kale waa wixii hadda ay marayso ayaa lagu qiimeeyaa haddii labadooda midna aan lagu soo gadin lacag dhan laguma soo gadin waa badeeco lagu bedeshay waa dhici kartaa ma badeeco lagu bedelay sisin iyo galeeyo la isku bedelay saas day kugu soo gashay marka maxaa lagu qiimeeyaa waxaa lagu qiimeeyaa oo la leeyahay lacagta masaa'ishaas munaashka ku gaari doona isaga faahfaahinaya lacagta magaaladaas laga isticmaalo dii laba lacag la isticmaalay lacagta ugu badan isticmaalkeeda lagu qiimeeyaa xagga isticmaalka tan ugu badan ayaa lagu qiimeeyaa haddii marka labadoodu ay yani aan hal lacag lay oo la isticmaalayo oo adigin markii hore ee badeecadan ay kugu soo gashay badeec lagu bedelay ay tahay marka waxaad fiirinaysaa masaakiinta kan u dheef badan ayaad ku qiimeynaysaa وعرض وقوم قيمه عرض متجر markaad qiimeyso waxaad bixinaysaa marka rubul ushur ayaad bixinaysaa boqolkiiba waxaad bixinay 2 iyo bar ayaad bixinay 200 yani 5 ayaad bixinaysaa laakiin markaad qiimeyso waxaad u rogaysaa 85 gram dahab ma dhantahay mise 595 fidda ma dhantahay adiga markii tahay aad bixinayso oo saldana iyo aan kugu dhaganayn waxa fiican inaad ku qiimeyso masaakiin waxa u dheef badan 595 fidda lacag yar si marka zakada ay kaaga baxdo oo masaakiinta aad u dirjiso طيب وعرض وقوم قيمه عرض متجر ganacsiga badeecadiisii qiimay آخر حوله في آخر حوله قيمة سنة كيسا قبديسي آخر كيسي قيمة
qawimhu qiimay ma'a ribhin qiimay faa'iidada isagoo la socdo iyo ra'sul maal binaqdi aslihi asalkiisa lacagtii lagu soo iibiyay ku qiimay wallahu